waxaan ka codsanaynaa xukuumadu saaka lacagtii dhacday in saribadii markaanu galay dollarkii markuu hoos u dhacay in saladii waxba saribadii nooga soo goyn wayday lacagtii ayaan xukuumadda u sheegaynaa marka xukuumadda siilaaya waxaan jecelnahay lacagta iyo maxay tahay ramaceeshada inay isku saameesho oo ay isku hagaajiso saribadii waxba way nooga goyn wayday lacagtii saakaba waanu wareegaynay marka xukuumadda waxaanu leenahay siilaayo sixir bararka magaalada ka jira ee raashinka uu ka mid yahay inuu siilaayo dee isku saameelo dollarka iyo lacag xukuumadda uga baaqaynaa ama ugu sheegaynaa dollarka ilaysaya oo dollarkii garatay inay jabiteen maceeshadii kale miya faraha ka qaaday iyadoo maanay xukuumaddu ahayn waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda dollarka iyo xukuumadda iyo maceeshada kale inay israacaan dollarkii wuxuu noqday lix boqol shay kasta oo la iibinayaana wuxuu ku salaysan yahay sideed boqol oo layna qiimihiisu marka waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda somalilan inay faragelin weyn ku samayso maceeshada dadka bini'aadankii ay cunayaan raashinka adeegyada shay kasta in lagu salayo dollarka jabay waxaan joogaa saliibadda weyn ee xudunta u ah burco meesha se marka leego iminka shan cisho waxba lama kala adeegan waxba may kala soconin wax kala dhaqaaqay ma jiro dollarkii lix boqol bay yidhaaheen sarflayaashii magaalada haystay ee qandaraaska ku haystay waxay yidhaaheen lix boqol baanu idinka idinka siisanna marka dollarka sidataan annagana shili naga baxayaa hal dollar baa ugu yare ma jiro maceeshadii baa timi magaaladii kii baktiyayay saddex dabaqadood bay ahaayeen tii sarada way iska adeeganaysa tii dhexe iyo tii u hoosaysay mid waliba waxaan ku dhihi shantaa dhaban bay haysaa wax allaale wax kala socday ma jiro wax kala dhaqaaqay ma jiro maceeshadii shubkii bariis shubkii sonkorta ahaa waxaan markii hore nalaga siin jiray dollarku qaaliga ahaa afar iyo toban iminkana waxay nagu yidhaan toddoba iyo toban ayuu marayaa maceeshadii baa sare loo qaaday nin waliba halku haystay buu sare u qaatay waxaan ku hi bakti baa lagu jiraa hadday noogu daran tahay haddunbaybaa igu daran tahay markaa madaxweynaha iyaga iyo dowladdayada waxaanu ka codsanaynaa markii horeba dollarka naga jebisay layrkana inaad saani nooga hadasho oo aad noogu sheegto dadka dee layrka iska leh ganacsatada layrka iska leh ee isu tegay ee shiray ee hadduu sariflo ahaa waxay iskula hadlaan mobil intaasaynu siinaynaa waxaasaynu qaadanaynaa ayay isku yidhaahaan tiibay ku wada socdaan tiibaa magaalada ku socotaa amarkaagii waa la jebiyey magacayga faadma cali xusti la yidhaa waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay shicibka waxaanu ka cabanaynaa qudraddii oo markii dollarka jabay aanay raacin raashinkii oo la mida maxay haytoy dharkii oo la mida ama kaarta naloo degay la odhanayo waa laan oo laan naloogu beddelaayo markaa dawladdu ha israaciso waxa ka qaba waxaanu maantana kuleenahay maceeshadii dollarkii markuu jabay kor baa naloogu dallacay ha nalooga dhigo hoos maceeshadda ganacsatada somalilan hoos ha noo eegto waxaanu ka cabanaynaa dollarkii oo jabay iyo maceeshadii oo kor isu shareertay way taajirkay markii hore ahaayeen bay mid kale ku darsadeen dee markaa intaas arrinkaasu ninkuu quseeyaa si dhaqso ah uga hadlo arrinkaasu ninkuu quseeyaa si dhaqso ah uga hadlo ha la eego danyarta ha la eego bayacmushtirka ha lala hadlo saladii wax lagu qaado la waa dadki waa maran yihiin wuu tuban yahay dadka ganacsatada ah buu caalamta ku iibiya hadday sariba tahay hadday tahay makhaayad hadday tahay hudheel waa in sicirka la bedelaa oo la bedelaa oo lagaga dhameeyaa waxaanu leenahay dowladda waxaad samaysaan guddi dhaqaalaha daba gasha oo meheradulba garaacda oo sariibada gasha oo tamaandhada iyo hilibka iyo qudradda iyo caanaha iyo hudheelka iyo makhaayad iyo bariiskaba mid walba tiraahda qiimaha aad tiisid sheeg markii lacagtu jabto oo miciishada kalena jabto way wanaagsanaanaysaa dalku saasu ku shaqaynayaa marka waxaan leenahay ganacsatada yaryar oo kuwa waaweyn way yeeli karaan inay wixi jabiyaan laakiin waxaan yeelin dadkii kale oo miciishada raashinka karinayay shaaha karinayay bariiska karinayay waxa weeye maanta xalay wax nala ka qaaday hal dollar iyo badh ayay hafeenkii naga qaadeen waxa weeye markaa dollarkii lix kun baa yidhaahdeen waan ku qaadanaynaa marka waxa weeye miciishada kale inay